ogaanay baarista soo binay dhalinyarada iyo CV-yo qaladaan oo yacni CV-ga la ku reebo degmooyinka koonfur galbeed degmo kumid ah igaan CV-ga ka qorna aan degmadaas ka dhaladay aad meel waxyaabaha waxa ogaanay oo rasmiga ah laan ku soo reeb koonfur galbeed ay yaa wali sheegay degmooyin istaadiyka diyaara meela CV-ga ka qoray saasan ka qoray haddii uu shaqo qoro bari daala bay dhaawo jiisoor buura kaba qasadee haddii shaqo qoro uu soo leey ama la keen gaalan hoob oo yacni CV-ga saasan ka arag waxyaabaha oo la ku dhaxlaya kumid ah tuun aragni wala kale oo un aragni wali kumid aha dhalinyarada inay iyo iska qasaban lahjadan la ero afka maxaa tiriga yacni lanka haddii shaqo weydiiyey uu soo erra inuu soo hoog maxaa tiri karaa abdullaah ka qasbini waa haddii uu maxaa tiri banka hadalna wali is leeyahay ixtiraam badan ma waayi doonta ama shaqadaas waayi doonta maxaa tiriga hoogka gal